kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada isbarbardhig aan ku samayn doono awoodda ciidan ee militariga soomaaliya kenya iyo ethoobiya wargeyska global fire power ayaa dhowaan soo bandhigay liis muujinaya awoodaha militari ee waddamada caalamka warbixintan oo ay daabacday b b c da ayaanan ku eegi doonaa farqiga awoodaha militari ee waddamada soomaaliya kenya iyo ethoobiya inkastoo arrimo badan laga eegayo xogta waddamada soomaaliya ayaa tirada ciidanka u dhiganta ama wax yarba ka hooseysa kenya waxaa isbarbardhig aan ku samaynaynaa awoodaha soomaaliya kenya iyo ethoobiya dhinaca militariga kenya waxay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militari ee waddamada oo ka kooban 138 waddan tirada guud ee shacabka kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,699 ruux oo u dhigma 4.5% oo ka mid a shacabka guud ee kenya 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heerka ay ciidanka ku biiri karaan waa 848,307 tirada ciidanka militariga kenya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 24,150 askari sida lagu xusay warbixinta wargeyska ma jirto ciidankayda oo u leeyahay militariga kenya awoodda ciidamada cirka ee kenya isku dar 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka kenya 17 ka mid a diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka 20 waxa ay kala gudbiyaan saanadda militari 20 waa diyaaradaha loo isticmaalo tababarada 2 waxay fuliyaan howlgallada khaaska 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobteriska awoodaha ciidamada dhulka ee kenya ciidamada dhulka kenya waxay leeyihiin 76 taangi 479 gawaarida gaashaamana 30 madaaficda iskood isku hagaa 25 madaaficda la jiida ah kenya ma lahan qalab gantaallada lagu rido dhinaca ciidamada badda hantida guud ee ciidanka badda ee kenya waxaa lagu sheegay 19 7 doomood ayaa sameeya kormeer biyaha si joogta ah kenya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada kuwa wax burburiya maraakiibta dagaalka kuwa biyaha hoostooda mukhuurta kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga kenya miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka kenya waa 121 milyan oo dollar deynta dibadda looga leeyahayna waxay dhan tahay 72 milyan oo dollar muhiimadda juqraafi ahaan kenya baaxadda dhulka waa 583 kilomitir dhulka xeebta ku teedsan ee kenya waa 536 kilomitir xuduudda ay waddamada kale la wadaagtana waa 3,457 kilomitir kenya ma lahan marinbiyoodyo la isticmaali karo soomaaliya soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militari ee waddamada oo ka kooban 138 dal sida ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyska global fire power tirada shacabka soomaaliya qiyaas ahaan waa 11,258,000 tirada dadka ku biiri kara ciidamadana waxaa lagu qiyaasay 2,702,000 oo u dhiganta 24% oo ka mid a shacabka guud ahaan 1,221,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heerka ay ciidanka ku biiri karaan waa 121,598 qof tirada ciidamada militariga ee soomaaliya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo askari sida lagu xusay warbixinta wargeyska global fire power ma jirta ciidankeeda oo uu leeyahay militariga soomaaliya awoodda ciidanka cirka ee soomaaliya soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka ah sida xogtiisa uu ku soo bandhigay wargeyskan sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee waddamada caalamka taasi waxay ka dhigan tahay in soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado toona awoodda ciidamada dhulka ee soomaaliya ciidamada dhulka ee soomaaliya waxay wakhtigan leeyihiin 10 taangi 100 gawaarida gaashaamana soomaaliya ma lahan madaafiic iskood isku haga 30 madaaficda la jiida ah 10 qalabka lagu rido gantaallada awoodda ciidamada badda ee soomaaliya hantida guud ee ciidanka badda ee soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 13 doomood ayaa sameeya kormeer biyaha si joogta ah soomaaliya ma lahan maraakiib diyaaradaha qaada kuwa wax burburiya maraakiibta dagaalka ee yaryar kuwa biyaha hoostooda mukhuura kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara wax soo saarka saliidda ee soomaaliya ma jirto saliid laga soo saaro soomaaliya saliidda la isticmaalo waa 6,200 ma jirto saliid kayda oo la xaqiijiyey baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 637 kilomitir dhulka xeebta ku teedsan waa 3,025 kilomitir xuduudda ay waddamada kale la wadaagto waa 2,385 kilomitir soomaaliya ma lahan marinbiyoodyo la isticmaali karo dalka ethoobiya ethoobiya waxay kaalinta 60aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militari ee waddamada oo ka kooban 138 waddan
sida ku xusan warbixinta uu diyaariyay wargeyska Global Firepower tirada shacabka Ethiopia qiyaas ahaan waa 108,386,000 tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 41,043,000 oo u dhigma 38% oo kamid ah shacabka guud 520,508,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka sanad kasta tirada dadka ay da'doodu gaadho heerka ay ciidanka ku biiri karaan waa 1,989,000 oo qof tirada ciidanka militariga Ethiopia hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 162,000 oo askari sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower ma jirto ciidankeeda oo uu leeyahay militariga Ethiopia awoodda ciidamada cirka Ethiopia waa 86 Ethiopia waxay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka 9 sanada kala gudbiya 20 loogu talagalay tababarka 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya Ethiopia ma lahan diyaarado loogu talagalay howlgalada khaaska awoodda ciidamada dhulka ee Ethiopia waxaa la sheegay inay haystaan 400 oo taangi 114 gawaarida gaashaamana 67 madaafiicda iskood isku haga 650 madaafiicda la jiida 183 qalabka lagu rido gantaalada ah awoodda ciidamada badda ee Ethiopia Ethiopia ma lahan awood inay ciidanka badda sida xogtiisa uu ku soo banagay wargeyskan sanad kasta qiimeeya awoodaha military ee wadamada caalamka taasi waxay ka dhigantay in Ethiopia aysan lahayn ciidan kuwa badda ah iyo maraakiibtoona dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Ethiopia miisaaniyadda loo qoondeeyay howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Ethiopia waxaa lagu sheegay $350,000 deynta dibadda looga leeyahay ilaa hadda waxay dhantaa 26 million kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada isbarbardhig aan ku samayn doono awoodda ciidan ee militariga Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia wargeyska Global Firepower ayaa dhawaan soo bandhigay liis muujinaya awoodaha military ee wadamada caalamka warbixintan oo ay daabacday BBC-da ayaan ku eegi doonaa farqiga awoodaha military ee wadamada Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia inkastoo arrimo badan laga eegayo xogta wadamada Soomaaliya ayaa tirada ciidanka u dhiganta ama wax yarba ka hooseysa Kenya waxaa isbarbardhig aan ku samaynaynaa awoodaha Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia dhinaca militariga Kenya waxay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha military ee wadamada oo ka kooban 138 wadan. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 million. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,699,000 ruux oo u dhigma 40.5% oo ka mid ah shacabka guud ee Kenya. 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heerka ay ciidanka ku biiri karaan waa 848,307 tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 24,500 askari sida lagu xusay warbixinta wargeyska ma jirto ciidankeeda oo uu leeyahay militariga Kenya awoodda ciidamada cirka ee Kenya isku dar 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya 17 ka mid ah diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka 20 waxa ay kala gudbiyaan saanada military 23 waa diyaaradaha loo isticmaalo tababarada 2 waxay fuliyaan howlgalada khaaska 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helicopteriska awoodaha ciidamada dhulka ee Kenya ciidamada dhulka Kenya waxay leeyihiin 76 taangi 479 gawaarida gaashaamana 30 madaafiicda iskood isku haga 25 madaafiicda la jiida Kenya ma lahan qalab gantaalada lagu rido dhinaca ciidamada badda hantida guud ee ciidanka badda ee Kenya waxaa lagu sheegay 19 todoba doomood ayaa sameeya kormeer biyaha si joogta Kenya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada kuwa wax burburiya maraakiibta dagaalka kuwa biyaha hoostooda mukhurta kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Kenya miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya waa $121 million. Deynta dibadda looga leeyahayna waxay dhan tahay $27 million. Muhiimadda juqraafi ahaan Kenya, baaxadda dhulka waa 583 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan ee Kenya waa 536 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagtana waa 3,457 kilomitir. Kenya ma lahan marinbiyoodyo la isticmaali karo. Soomaaliya. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha military ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyay wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 11,258,000. Tirada dadka ku biiri kara ciidamadana waxaa lagu qiyaasay 2,702,000 oo u dhiganta 24% oo ka mid ah shacabka guud ahaan. 1,621,000 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta
tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heerka ay ciidanka ku biiri karaan waa 121,598 qof. Tirada ciidamada military ee Soomaaliya hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 20,000 askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower, ma jirto ciidankeeda oo uu leeyahay military-ga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma lahan awoodina ciidanka cirka sida xogtiisa uu ku soo bandhigay wargeyskan sanad kasta qiimeeya awoodda military ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigantaa in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka iyo diyaarada toona. Awoodda ciidamada dhulka ee Soomaaliya. Ciidamada dhulka ee Soomaaliya waxay waqtigan leeyihiin 10 tangi, 100 gawaarida gaashaamana. Soomaaliya ma lahan madaafiic iskood isku haga, 30 madaafiicda la jiida, 10 qalabka lagu rido gantaalada. Awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda ee Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 13 doomood ayaa sameeya kormeer biyaha si joogta. Soomaaliya ma lahan maraakiib diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya maraakiibta dagaalka ee yaryar, kuwa biyaha hoostooda muquura, kuwa ilaaliya maraakiibta kale, iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Wax soo saarka saliidda ee Soomaaliya. Ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo waa 6,200. Ma jirto saliid kayda oo la xaqiijiyey. Baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 637 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 3025 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 2385 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marin biyoodyo la isticmaali karo. Dalka Itoobiya. Itoobiya waxay kaalinta 6-daad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha military ee wadamada oo ka kooban 138 wadan. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 108,386,000. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 41,043,000 oo u dhigma 38% oo ka mid ah shacabka guud. 25,508,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu gaadho heerka ay ciidanka ku biiri karaan waa 1,989,000 oo qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 162,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower, ma jirto ciidankeeda oo uu leeyahay militariga Itoobiya. Awoodda ciidamada cirka Itoobiya waa 86. Itoobiya waxay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka, 9 saanada kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Itoobiya ma lahan diyaarado loogu talagalay howlgallada khaaska. Awoodda ciidamada dhulka ee Itoobiya. Waxaa la sheegay inay haystaan 400 oo taangi, 114 gawaarida gaashaamana, 67 madaafiicda iskood isku haga, 650 madaafiicda la jiida, 183 qalabka lagu rido gantaalada ah. Awoodda ciidamada badda ee Itoobiya. Itoobiya ma lahan awood inay ciidanka badda sida xogtiisa uu ku soo bandhigay wargeyskan sanad kasta qiimeeya awoodaha military ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigantaa in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda ah iyo maraakiibtoona. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga ee Itoobiya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Itoobiya waxaa lagu sheegay $350,000. Deynta dibadda looga leeyahay ilaa hadda waxay dhantaa 6 iyo 2.